kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin afodobe xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo agaasimaha NISA oo qorshe halis ah dejiyey doorashada Hirshabeelle islamarkaasina doonaya wixii Xasan Sheikh Maxamuud uu saxiixay islamarkaasina uu hirgeliyey inay iminka burburiyaan maadaama ay doonayaan inay inqilaab ku sameeyaan kursiga beesha xawaadle ay ku leeyihiin Hirshabeelle islamarkaasina halkaasi ay gebi ahaanba burburiyaan. iyadoo ay soo dhawaatay doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa soo baxay qorshe doorasho oo madaxweyne farmaajo ka damacsan yahay maamulkaasi kaasi oo fulintiisa loo xilsaaray agaasimaha sirdoonka NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. sidaan hore u tegnay qorshahani filla Soomaaliya ay wadato ayaa ah mid aad u guracan. warbaahinta ayaa ogaatay in Fahad Yaasiin uu kulamo la yeeshay sidaan hore u sheegnay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyadoo loo sheegay in dowladdu ku taageerayso inuu isu soo sharaxo madaxweynaha Hirshabeelle taasoo uu qaatay kuna howlgalay taasoo ka horjeedo heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi oo xilligii madaxweynaha Hirshabeelle loo qoondeeyey beesha xawaadle halka beesha Abgaal loo qoondeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo dhisay Hirshabeelle islamarkaasina waxaa ah halkaasi lagu heshiiyey in caasimadda laga dhigo Jowhar islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenka ay ku qaataan beesha Abgaal halka kursiga madaxweynahana ay qaataan beesha xawaadle islamarkaasina sidaasi heshiis loogu dhisay. laakiin farmaajiye Fahad Yaasiin ayaa damacsan gebi ahaanba qorshihii Xasan Sheikh uu dejiyey. qorshaha madaxweyne farmaajo ee hirgelinta uu wado agaasima NISA ayaa ku saabsan in doorashada soo socota lagu soo saaro Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle taasina ay caqabad ku noqoto ama ay yarayso fursadaha musharaxiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ee doonaya in madaxweyne farmaajo kursiga kula tartamaan doorashada soo socota. taasi ayuu ka cabsanaa islamarkaasina madaxweyne farmaajo iyo NISA waxa ay ku fikireen in haddii madaxweyne Hirshabeelle looga dhigo beesha Abgaal islamarkaasina kursiga aan lagu cariirin doorashada soo socda waa sida ay ayaga u fikireen. halista qorshahan xambaarsan yahay ayaa ah inuu keeni karo kala tag maamulka Hirshabeelle oo markii horeba ku dhisnaa khilaaf aad u xoogan, waxaana cad in beesha Hiiraan ugu weyn ay ka hor imaan doonto qorshaha iyadoo xaaladda Hiiraan iyo Shabeelle dhexe ay mar kale noqon doonto laba gobol oo kala taga sida Gedo iyo Jubbaland islamarkaasina ay adkaan doonto in laysku soo dhaweeyo markii horeba Xasan Sheikh Maxamuud oo si dhib badan iskugu keenay. madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aansaday inuusan xilka mar kale isku soo sharaxin, taas beddelkeedana ay dowladda madaxweyne farmaajo ay xil kale la raadinayso. waxaana uu magacaabay guddi soo xula xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle oo ay ka muuqato in xilka madaxweynaha loo wado Cali Guudlaawe. waxaa la yaab leh in siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ay hadda bilaabeen taageerada qorshaha madaxweyne farmaajo ee meesha loogu saarayo awood qaybsiga isku hayay Hirshabeelle Hiiraan iyo Shabeellada dhexe iyadoo aan la eegin waxa ka dhalan kara islamarkaasina caqabada halkaasi ka imaan karta maadaama Xasan Sheikh Maxamuud oo si odaynimo ah halkaasi u dhisay. xilligan oo kale bishii Agoosto 2017 waxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dowladda madaxweyne farmaajo soo saartay go'aan ay ku sheegtay in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle ay ku tartami karaan musharaxiinta beesha xawaadle oo keliya, taasoo hadda inqilaab ku socdo. madaxweyne farmaajo wasaaraddiisa arrimaha gudaha oo markaasi xilka uu ka hayay Juxa ayaa horey u sheegtay in kursigan isku soo sharaxi karto oo keliya beesha xawaadle islamarkaasina xilligaasi waxaa ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ciladii shalay qabsatay dayuuraddii Turkish Airlines, diyaaradda Turkish Airlines oo siday 207 rakaab ay kuna wajahneyd dhinaca dalka Turkiga ayaa la kulantay cilad dhinaca oksijiinka ah kadib markii uu gabaabsi noqday xilli ay sii gelaysay hawada dhinaca Itoobiya sida uu sheegay maamulka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. hay-adda ayaa intaasi ku dartay in diyaaradda ay si nabad ah ku soo cagadhigatay iyadoo eegeen injineerada shirkadda duulimaadka si loo hagaajiyo. diyaaradda ayaa waxa ay saacadu markay ahayd 1:15 duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ay ku dhaweyd hawada dalka Itoobiya ku timid cilladda hase ahaatee markii dambe waxa ay si nabad ahi dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoo nabad qabta. mana jirto halis hadda ka dhalatay
ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ahi. Diyaaradda ayaa ugu dambeyntii hay-addu sheegtay in loo hagaajiyey xiriirka duulimaadka kadibna ka duushay garoonka. Diyaaradda ayaa ugu dambeyntii hay-addu sheegtay in loo hagaajiyey xiriirka duulimaadka kadibna ay ka duushay garoonka iyadoo gaartay dalkaasi Turkiga oo ay horey ugu socotay, isla markaasina ay bad qabaan dadkii rakaabka ahay ee halkaasi saarnay. Cabdiraxmaan Ceente musuqmaasuqa hadda ka jira Soomaaliya waxaa bilaabay madaxweyne farmaajo, isla markaasina kursiga uu ku fadhiyo waxa uu ku fadhiyaa musuqmaasuq aad u culus. Hase ahaatee waxa uu eedeyn xooggan u jeediyey madaxweyne farmaajo, isla markaasina sheegay in musuqmaasuqa uu asiga kasoo bilowday. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceente ayaa aaminsan in madaxweyne farmaajo aysan u furnayn waddo uu ku diido musuqmaasuqa ka jira Soomaaliya. Ceynta waxa uu qabaa in madaxweynaha hadda talada haya uu yahay shaqsi ku soo baxay hanaanka isdabamarinta iyo laaluush bixinta mar uu ka qaybgalayay kulan ay soo qabanqaabisay howlwadeennada maxadka daraasaadka Hiigsi. Wasiirkii hore waxa uu sheegay in farmaajo uu laaluush ku bixiyey doorashadii lagu doortay horaantii 2017, sidaa daraaddeed aysan muuqan sababo uu kula dagaalami karo musuqmaasuq maadaama kursiga uu ku fadhiya asiga uu ku soo galay arrimo musuqmaasuq aad u xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii xukunno kala duwan lagu riday howlwadeenna ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kalluumaysiga iyo warfaafinta, kuwaasi oo lagu eedeeyay musuqmaasuq aad u xooggan in ay dhaceen hantidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaa arkay rag agaasimayaal ahi, ayuu yiri, oo loo haysto lacago ay ka dhaceen wasaaradda caafimaadka. Ninka hoggaamiya waddanka ayaa bilaabay, aniga waxaan qabaa in qofka uu isaga marka hore nadiif yahay, markaas ayuu wax diidi karaa, ayuu yiri Ceynte. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ceynte wuxuu carrabka ku dhuftay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay qaybo ka mid ah hirgelinta heshiisyadii London, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin dastuurka iyo codbixinta dalka. Wuxuu sidoo kale intaasi raaciyey in codaynta soo socoto ay waqtigeeda ku dhacdo si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada u wanaagsan, isla markaasina horey loo sii qaado dowlad wanaag ahay, shacabka Soomaaliyeedna amni ay helaan. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun adag ku riday ganacsade caan ahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday ganacsade caan ka ah magaalada Muqdisho, kaasoo lagu helay dembi ah inuu shaqo geliyey shirkad u shaqeysa sida bangiyada balse aan shati ka haysanin dowladda Soomaaliya. Ganacsadahan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Axmed Maxamed Xaaji Gaabow ayaa xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey inuu furtay xafiis ganacsi oo u shaqeynaya sida bangiyada balse aan la aqoonsanayn, isla markaasina dowladda aan iska diiwaangelin. Dr. Cabdiraxmaan Saciid Axmed oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka dembiilaha, wuxuuna sheegay in Cabdulaahi Axmed Maxamed lagu xukumay 3 sano oo xarig ah iyo lacag dhan $9,200. Ganacsadaha la xukumay waxaa u furan inuu qaato racfaan, isla markaasina loo ongol yahay 30 maalmood gudahooda, haddii ay 30 maalmood dhaaftana uu xabsiga sidaasi ku muddaystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo amartay in shaqaalaha dowladda aan la qaadan karin imtixaan la'aan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfa ayaa xarunta guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ku soo xiray wejiga 2aad ee tirakoobka madaxa ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda. Tirakoobka waxaa la marsiiyey howlwadeennada hay-adda dowladda iyo shaqaalaha aan la marsiin wejiga 2aad ee tirakoobka shaqaalaha rayidka. Muddo 7 ahi oo tirakoob uu socday, waxaa maray dhammaan shaqaalaha fasaxa iyo cududaarada ku maqan iyo hay-adaha aan la tirakoobin shaqaalahooda. Tanina waxay ka dhigan tahay in la dhammaystiray tirakoobka shaqaalaha, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Mudane Xasan Abshir Maxamed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa ku sheegay ujeeddada laga leeyahay tirakoobka shaqaalaha dowladda: kor u qaadida tayada shaqaalaha iyo dhismaha kayd dhexe si loo gaaro daahfurnaan. Tirakoobka shaqaalaha oo aan dadaal gelinay, waxaan ku doonaynaa inuu door ka qaato horumarinta shaqaalaha oo muhiim u ah gaarsiinta yoolka dibudhiska ee dalka, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray, waxaan diiradda saaraynaa sidii daahfurnaan lagu gaari lahaa oo ay fursadda shaqooyinka u noqdaan kuwa si siman looga faa'iidaysta, ayuu yiri wasiirka.